بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام ومركل يمو قالدين تحنا هاي عافمات كبول شدا او اي نتدوات كان كغال لدونو فايدوين كان لغا هلا عبست بيها شدو كلا واحان كهل لدونا عدرة يدباتوين كلا يكادلان كرو هاديو جيركا غو هلي وايا بيوكو فلان قدر كبيها ادعبتو مالين كستو وحو دور مهيما كعيارا الى لنت عافمات كجيركا غا ragu waa inay cabaan biyo dhan 3 liter una dhiganta 13 koob oo biyo ah maalinkii. Dumarkana waa inay cabaan 2.5 liter oo biyo ah una dhiganta 9 koob oo biyo ah maalinkii. Biyuhu waxay ka hortagaan calool xanuunka iyo calool xirinka, waxayna ka dhigaan dheefshiidka mid caafimaad qaba oo habsami u gata shaqadii dheefshiidka. Biyaha wuxuu dheelitiraa dheecaanada jirka ku jira. Dheecaanada ugu muhiimsan jirka ee laga sameeyo biyaha waxay ka qayb qaataan dheefshiidka, dhuugista cunada, wareegga dhiigga, samaynta caliyada, xambaaridda walxaha nafaqada. Si jirka loo gaarsiiyo, biyaha waxay ka qayb qaataan kontaroolka tamarta jirka. Sidoo kale, biyaha la cabo waxay jirka ka caawiyaan inay nadiifiyaan dheefshiidka iyo xubnaha jirka oo dhan. Qayb waliba waxay u baxaan si noocyo badan oo ay ka mid tahay kaadi, saxaro, iyo dhidid. Biyo badan oo aad cabto waxay dhisaan murqahaaga. Unugyada murqaha waa muhiim inay helaan biyo ku filan si ay shaqada joogtada ah u wadaan, oo ah inay jirka dhaqaajiyaan qaybihiisa kala duwan. Biyuhu waxay aad u caawiyaan shaqada kelyaha, oo waxay jirka ka saaraan wasaqda iyagoo geeya kelyaha, waxayna ka shaqaysiyaan qaybaha kala duwan ee kelyaha. In biyo badan uu cabo qofka waxay u fiican tahay jirkiisa, oo waxay ka hortagaan gorqaleelka oo aakhirkii oo ku dhammaada inuu jirka jeexjeexma ama laablaab ku imaado qofka asigoo uu da' u noqon. Biyo badan oo la cabo waxay kaa caawinayaan inay kaa daaweeyaan waxyaabo badan oo jirka ku qarsan, ha ahaadaan cudurro ama fayras jirka ku dheggan. Dhibaatooyinka caafimaad darro ee ka dhalan kara biyaha cabistooda qofka uu ka gaabiyo, dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah tabardarro guud oo qofka ku timaado guud ahaan jirkiisa, qofka oo ay la soo daraysto dhibaatooyin xagga dhaqdhaqaaqa caloosha ama ku imaada calool xiran. Sidoo kale, qofka waxaa ku imaan kara cudurro kala duwan sida cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka. Sidoo kale, qofka aanan qaadan biyo ku filan hargiis wuxuu noqdaa qalaal, deedna waxaa ku imaada jeexjeex, laalaabka wejiga, iyo daal. Meeshan ku dheh ama xagga hoose ugu wac, qof walba oo aad jeceshahay inuu muuqaalkan uu ka faa'iidaysto, sheer garayna. Ma doonaysaan inaad ka mid noqoto asxaabta? Fadlan subscribe dhe YouTube channelkayga, sidoo kale like dhe pagekayga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo casharo cusub oo aan goor dhow soo gelin doono. Wixii su'aalaha iyo cudurrada aad doonaysid inaan ka soo hadlo waxay ugu soo diri kartaan emailkan. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.